qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay maamo weynu 60 sano dhaaftay sadaqada jecel inay bixiso. Haddaba maamadaas maxaa jecelaysiiyey inay sadaqada bixiso? maxaa faa'iida ay ka heshay sadaqadan ay bixinayso? فقصص القصص لعلهم يتفكرون. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. ولا نرجوك تن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جمعة والبئية قصة عصوب. ولا قصة ذينا ما أنت وقصة حقيقية مردونا دعذي. ما لين ما لها كميدة. ما موين ودور يلحظا سنة جرتو. أيا وحيسو قادي بعوين oo lax ku jirto. Waxay timid jamciya islaamiya. Jamciya islaam markaana waxaa organizationada dadka caawiyo. Xafiiskii timid waxay weydiisay ninka mas-uulka ah aaway. Ninkii xafiiska mas-uulka ahaa ayaa loo geeyey. Ninkii si fiican ayuu u soo dhaweeyey. Waxay ku tiri, hooyay, waxaan rabaa lacagtan inaa ii xisaabtid. ninkii marka wuxuu u maleeyey maama tuugsanayso. Wuu ka xishooday inuu yidhaah, kuuma xisaabayey? lacagtii uu furay, bacdii uu furay waxaa waaye, waa shilinaad, waa giniyhaad waaye, xataa lacag waraq dollar dollar ma ah, waa lacagta rubac dollar ima saasoo kale waay. Wixii aruuriy u xisaabay wuxuu ku yidhi, waa 100 riyaal waaye. Mid kale soo bixisay, haddana waxay tiri, kana xisaab. kiiyuu xisaabay marka wuxuu ku yidhi, kana waxaa waaye 250 riyaal. ninkii mudiirkee waxay ku tiri, hooyoy, barnaamijyada aa samaysiin maxaa waaye? jimciye islaamiya sooman ahaa, maxaa u qabataan ummadda ii sheeg. wuxuu ku yidhi, hooyoy, caruur agoonaan haynaa, qur-aankan barnaay, kow iskuulna waa barnaayo, madrasa caadina waa geynay, labo dadka faamilada agoonada ah oo guyahooda joogana waa kafaala qaadnaa, saddex maamooyinka ama gabdhaha garoobada ah oo guryahooda jooga oo aan shaqaysan karin ayagana waxaanu qabanay, afar wuxuu yidhi, dadka xanuunsan oo wax aan haysan waa caawinay, shan dadkana cumro waa geynay, lix iyo arrimo saasoo kale ah. markaasay waxay ku tiri, hooyoy, lacagtan 250 riyaal oo aada xisaabtay ma ujeedahaa? intaas barnaamij oo sheegtay ama iigu kala qeybi ama midka hadda ugu baahi badan ii geli. ninkii wuu yaabay. markaas wuxuu yidhi, hooyo, kheyr, allah ku siiyey, jazaakallah kheyr, biyaan kuu keenaa sug. markaasay waxay ku tiri, maya, waa soomanahay. markaas wuxuu ku yiri, wuu fiiri, markaasu yiri, hooyo, maanta axad, waa isniin ma ahaane? markaasay tiri, haa, oo maalin dhaafaan u soomaa, maalinta shalay ma soomin, marka maantana waa sooma, maalin dhaafa, marka maalin dhaaf qub markuu soomaa waxaa laga, maalin axad inuu kusoo aado, maalin jimce inuu kusoo aadaa laga yaabay. ninkii wuxuu ku yiri, hooyo, qof weynaa tahay, maxaa waaye? markaasay wuxuu ku tiri, waxaa laga yaabaa inaa la yaabantihiid soonkiiga. qisadeydan kuu sheegahay, wiilkaygu i dhegeyso. waxay ku tiri, waxaan ahaan jirin qof taariku salaah, salaad ma tukan jirin, multasima ma ahayn, xijaabka kuma fiicneen, xanuuna igu dhacay, meelo badanaan tegey, dhakhaatiir badanaan u tegey. dhakhaatiirtii waa daaleen oo qof wax ii qabtaan waayey. habeen habeenada ka mid ah anigoo jiifo ayaan waxaan arkay qof qurxan oo nuurayo. wuxuu igu yiri, hebloy, daawadaada kuma jirto isbitaal iyo dhakhtar, daawadaada waxay ku jirtaa salaada, daawadaada waxay ku jirtaa salaada inaa ku dadaashid waqtigeeda, salaadaha sunnooyinkana inaa badisid. waa soo kacayay, tiri, anigoo yaaban, waxaan go'aansaday isla markiiba salaada inaan bilaabo. alxamdulilah, salaadiyaan bilaabay, tartiib salaadii faraa'idkii inaan ilaaliyo, xijaabkii inaan soo celiyo, sunnooyinkii inaan badiyo, salaadiyaan ku dadaalay. waxay tiri, salaadu waxayba noqotay ruuxayga, waaba jeclaaday salaadii, hammigii iyo ghammigii iyo culeyskii iyo walwalkii iyo xanuunkii ahaa ilaahay waa igaga qaaday.
anoo jooga waxaan soonka maa bilaawdin, waxaan bilaabay tiri isniin iyo khamiis inaan soomo, saddexda maalmood bil walba inaan soomo, waa isii macaaday tiri. Waxaan weydiiyey marka soonkee ugu fiican, waxaa laygu yiri nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yiri soon waxaa ugu fiican sawm nabiyu llaahi daawuud kaana yasuumu yowman wayufturu yowman, maalin uu soomi jiray maalin uu afuri jiray. Sidiiyaan bilaabay, maalin waa soomay maalinna waa afuraay. Alxamdulilah, salaadii iyo soonkiiyaan waday, haddana waxaan bilaabay sadaqadii tiri ilaahay sadaqadii u jeclaysiiyey. Waxaan go'aansaday maalin walbo hal riyaal inaan meel ku rido. Subixii salaada subax markaan soo kacay tiri riyaalaan soo qaaday boksiyan ku riday. Waxaan rabaay tiri inaan ka mid noqdo dadka subax walba malaga uu ducooyo. Nebi sallallahu alayhi wasallam ayaa noo sheegay subax walba malagaa soo baxo, wuxuu leeyahay allaahumma acti munfiqan khalafa wa acti mumsikan talafa. Ilaahayow qof walba wax bixiyey wax siiyo nafaqo badan, si qof kastoo diiday inuu wax bixiyane wixiisa barakada ka qaado baabi'i. Waxaan go'aansad marka xadiidkaas inaan ku camal falo maalin walbo hal riyaala meel ku ridaa. Markii bataan oo kale waa keenay jimciyan u geeyay masaakiinta hala siiya ayaan dhahay. Ninkii aadu ugu farxay, maamadii aadu ugu mahad celiyey, wuxuu yiri waxaa ballan eh meesha loogu baahi badan yahay inaan ku geeyo. Waxay tiri hay jazaakallah khayr, waa baxa. Ninku wuxuu ku yiri maya anaa ku kaxaynaay gaarigana kuu kaxaya waa inay qusashay. Waxay tiri wiilkaygu waqtiga waxaan kuugu imaaday tiri oo ilmihiiga aaga soo dhuuntay ma rabi in lii ogaado, anaa lugahiiga ku imid anigaana lugahiiga ku baxaayo, sadaqadaana ilaahay dartiisan u bixiyey, qofna ma rabi inuu ogaado, adigana qof uma sheegi kartid, ilmaha calooshiida kasoo baxay xataa ma reeba inay ogaadaan sadaqadan ilaahay dartiisa u baxsanaayo. Cajiib qisadan wallaahi aadan u jeclaaday, waa qiso cibro badan, waa qiso faa'iido badan. Faa'iidooyinkeeda qaar ka mid ahaa idiin sheegaa, idinkana waxaa idinka rabaa inaad soo qortaan faa'iidooyinka aad ka faa'iidaysateen qisadan. خير الله إذن سيه فإذا ذكوبات الشافي هو الله قفك وحا عافي وإلهي سبحانه وتعالى تاس معنى هذا ما أهن إنا أخطر لتغين إنا نداوى لقاذنين إنا إسبتال لسين ما أهن لأن تداوي قبل ومن أخذ الأسباب واي. لكن كنيني أعوني سدوا سبب صح شروع بدأ عبي سدوا سبب hadduu ilaahay kuu qorana waa ku caafimaaday, haddii kalena kuma caafimaadaysid. Meeqaa aragtay oo lee daawo looma haayo, meeqaa aragtay wadna xanuun dhimatay, qaara xabad ku dhacday waa ka badbaadeen soo maaha, qaarne kaniini uu cunay overdosa ku dhacay lee wuu ku dhintay. Marka ashaafi huwa allah, hadday dhibaato ku gaato isdaawey, laakiin ha iloobin inaad ducaysatid weydiisatid inuu allah ku caafiyo. faa'iidada labaad, salaada waxaa waaye hammigii qaadaa, walwalkii qaadaa, murugtii qaadaa. aniga ma dhihin xabiibii muxammed biabii huwa ummii sala allahu calayhi wasalam ayaa yiri markuu dhib gaaro muxuu samayn jiray rasuul sala alayhi wasalam, salaadu uu carari jiray, wuxuu dhihi jiray arixnaa bihaa yaa bilaal, bilaalow noogu raaxay. salaad wuu ku raaxaysan jiray. haddii amar gaarana xadiid kalene, idaa xasabahu amr, haddii arin ku dhacdo muxuu samayn jiray, kaana yaxrubu ila salaa, salaaduu aadi jiray, wuu soo weysaysanaayey, laba rakcuu tukanaayey, wejigiisuu ilaahay dhulka u dhigaayey, wuxuu dhahaayey ilaahayow waxaasaan u baahanahay, ilaahayow culayskaasaa ihaaye iqaad, waxaasaan u baahanahay isi. faa'iidada saddexaad, acmaasha wanaagsan way isfurfuraan. maanta haddaa wax khayr qabatid oo ku dadaashid, khayrkii khayr kaluu kuu furaa. salaada haddaa ku dadaashid, soonkuu kuu furaa. soonka haddaa ku dadaashid, sadaqaduu kuu furaa. sadaqada haddaa ku dadaashid, wanaag kalu, laana wanaagga waa isfurfuraan. qofka khayr markuu bilaabo, khayrka
ayuu ku soconaa. That's why u fiican ta saaxiib wanaagsan inaad samaysatid. Saaxiibka wanaagsan mar kasta khayr ayuu ku gelinaa. xumaantana waa sidoo kale waa isfurfuraysaa. maanta haddaa xumaan samaysid, mid kale kugu tuuraysaa, mid kale kugu tuuraysaa, mid kale kugu tuuraysaa. sidaa darteed xumaanta iska ilaali, wanaaga ku dadaal, kor u soco siduu iimaankaa kor u aado. xumaanta iska ilaali saadan hoos ugu dhicin, iimaankaagana u hoos u dhicin. faa'iidada afaraad, acmaashaada ilaahay dartiisa u samey, khaalis liwajhi alkariim ka dhig. sadaqatu sirri tudfiu ghadab arab, qofka markuu sadaqadiisa qarsado ilaahay caradiisii daminaysaa. intaa keliya ma ahane, sadaqatu sirri waxaa waaye qofkii sameeyo aakharo carshiga ilaahay ayuu harsanaa. sadaqada bismaha acmaashaada dhan khaalisatan liwajhihi alkariim aaga dhigo. sadaqadane qarso, soonkaaga qarso, khayr markaa samaynaysid qarso, ilaa in loo baahan yahay. maala meel babiga la joogay adigii dadka ku fiirsanoyin, haddaa sadaqaysato waa sadaqaysanayin, markaasoo kalo sadaqada la bax, markaasoo kale waa banaan tahay. bal waxaa laga yaaman sanna fi lislaami sunna xasana inay ku noqoto sidii saxaabigu kale uu samaynayay. faa'iidada shanaad, sadaqadaada markasta waxaa geysaa meel aamin ah, waxaana ku bixisaa wax jaariya kuu noqonaayo. sadaqada hal mar haddii meel kuu gasho iyo sadaqa kuu soconaysa waa kala fadli badan yihiin. hal mar aa bixisi waa dhammaatay, laakiin masaajidaa dhistay continuous ilaa masaajidka uu taagan yahay ajraa helay. agoonaa kafaala qaaday cunugaas intuu nool yahay ajirkiisa waa helaysaa. isbitaalaa dhisi intuu isbitaalkaas taagan yahay ajirkiisa waa helay. idan markaa sadaqa baxsanaysa waxaa samaysaa sadaqa jaariya ku dadaal, khayr allaha ku siiyo. kulli waa loo baahan yahay, laakiin sadaqa jaariya xooga saar. faa'iidada lixaad iyo tan todobaad, sideedaad, sagaalaad, tobanaad, kow iyo tobanaad, intaa wadi kartid wad, khayr allaha ku siiya. bakhiil ha noqonin. jazaakum allahu khayran, baaraka allah fiikum. waa inuu jimcada soo socota iyo qiso cusub. ilaa jimcada soo socota laa gaara maxaa laga rabaa? kow, dhegayso, ka faa'iidayso, ku camal fal, walaalaha kalene usii gudbi. bakhiil ha noqonin. sideena maanta waxay ku saabsan tahay dhulmiga dhibaatadu leeyahay. dadka qaarkood waxaa laga yaabaa dhulmiga inay caadi la tahay. dhulmiga waa arrin xun. qisadan aan anoo sheegaysa ninka daalimka ah meeshuu ku dambayn doonoalxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. walaa meel ole joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. jimco walba iyo qiso cusub. walaaleel, qisadeenna maanta waa qiso waaqic ah, dhacday iyadoo kalena dhacdo bidaat maalmahan dambe. waxay ka dhacday caalamkeena, caalam alcarabi walislaamiya ka dhacda, bidaat africa iyo carabaha ka dhacdo. waxay ku saabsan tahay dhulmigeena ku saabsan tahay. waxaa loo baahan yahay marka qisadan si fiican inaan u dhegaysano, aaga faa'iidaysano, ku cibro qaadano, walaalaheena kalena aan usii gudbino insha allah tacaala. waxaa jiri jiray nin la yidhaaho maxamed ama sheekh maxamed la dhihi jiray. wuxuu deganaa tuulo oo kamid ah tuulooyinka magaalo kamid ah wadamada islaamka mid kamid ah ayuu deganaa. tuuladii dadka tuulada aaday u jeclaayeen, sheekh keliya uma ahee, aabu uu ahaa, la taliyo uu ahaa. tuuladaas marka waxaa la keenay maamulo cusubaa la keenay oo tuulada maamulo, gudoomiyo sidii loo yaqaano. gudoomiyihii marka xoogo daalimu ahaa. wuxuu bilaabay marka dadkii inuu ku xadgudbo kan waxaan uu ku sameeyey. magaaladii xoogoo qasay, miduu albaabka xiro, miduu canshuur ku kiciyo, magaalada xoogoo rucbi uu geliyey. sheekhii la dhihi jiray sheekh maxamed arrinta ma cajibinin. wuxuu ballansaday marka gudoomiyihii, wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan kula hadlo gudoomiyihii, yaa loo sheegay? wuxuu yidhi waayaha ii yimaado wuxuu sheegayana aan aragno. sheekh maxamed gudoomiyihii wuu la kulmo, wuxuu ku yidhi gudoomiye, horta marka hore waa ku salaamay, magaaladana waa kugu soo dhoweyneynaa, waana kula shaqeyneynaa wax kastoo wanaaga, laakiin maalmahan waxaa na soo gaaray dad badan oo cabaadaayo. marka in lagaa sheeganaa iyo been lagaa sheegaa inay tahay waa laga yaabaa, ama ciidamadaada qaar kamid inay dad ku xadgudbayn waa laga yaba. waxaan jeclaa lahay arrintaas xoogoo inaa dhib u dhigtid, laana dadka magaalada degan xoogoo cabaaday bilaabeen arrintaas ay ka cabaadayeen. ninkii gudoomiyihii wuu istaagay, wuu xanaagay, markaasuu yidhi maxaa tahay adiga marka aniga waxay sheegaysaan oo gudoomiye ah, ilama hadli kartay? anaa meesha mas-uulka wax kastaa sax u arkane waa samayna, adigana waxaa waaye dadka raciyadaa tahay,
ha isu maleyn sheekh hadaa tahay ama dadkay ku ixtiraamaan ina qaanuunka ka sarreysay sheekhi uu naxay markaas uu yiri gudoomiyaasaska ma wadin magaalada ama maamulka sax waaye laakiin dadkan waxay muhiim in la ixtiraamiyo mudayhiin intaas u baan kugu imid inaan kaa waaniyo dadkan ha isku dirin intaas aan rabaa inaan ku dhaho almuhim sidii uu ku baxay sheekh maxamed gudoomiye wuxuu go-aansaday ninkan la yiraa sheekh maxamed oo maanta u yimid waaninayo inuu tilaabo ka qaado ciidamada meesha joogu weydiisay ninkaasiyaa waay waxaa yihi ow ninkaas sheekh maxamed aa la dhahay waa nin caan ah waa nin la yaqaano magaalada dhanna waa jecel yihi gudoomiye wuxuu yihi marka waaye ana aqaano sheekadiisa maalin maalmaha ka mid wuxuu sameeyey marka kiisu u sameeyey wuxuu ku yidhi haloo yaro ninkaas hala wareysto ninkii waxaana sameysa waxaanaa sameeyey wuxuu yihi waa lagu soo dacweeyey yaa soo dacwey dada kusoo dacweeyey kani kana sameyso sheekh wuxuu yihi waran waxaas ma sameynin waa samaysa hala qabta hala xiro sheekhi sidii lagu xelin magaaladu waa xanaagta waa istaagtay wuxuu yihi xanaagyana maxkama meeshaan jirta ninkan waa lasoo dacweeyey waana la xelin maxkamadda hala geeyey maxkamadii aa la keenay qaadiga markii loo keenay marqaati ma haysaay haa afar nin marqaati asuu istaagtay saan uu sameeyey saan uu sameeyey sheekhi wuu naxay wuxuu yihi wallahi ma sameynin almuhim sheekhi waxaa lagu xukumay inuu arrintii sameeyey maxaa la sameeyey xoolihiisa dhan in laga qaato oo lix belna li xiro ayaa sheekhi lagu xukumay sheekhi sidaa lagu xiray lix bilood xoolihii sidaa laga qaatay sheekhi wuxuu noqday marka faqiir uu noqday wuu xanuunsaday kamad dhib ah ku dhacay xanuunaa ku dhacay muusan filanaynin arrintan iyo dulmigan ku xadgudbay almuhim sheekhi aada u xanaagay wuu jiraa ku dhacday wadna xanuunaa ku dhacay sheekhi waa dhintay waxaa u joogtay marka hal wiil iyo laba gabdho yar ayaa u joogeen halkii wiil iyo labadii gabdho waa ka guureen oo waxay degeen tuulo kaloo awoogooda degan yahay aadeen caruurtii waxay barteen waa weynaadeen dan wiilkii weynaa wuxuu noqday dhakhtar uu noqday maalin maalmaha ka mid ah wiilkii weynaa oo dhakhtar noqday macalinkiisa professorka iskuulka u dhigi jiray ayaa xanuunsaday isbitaalaa la geeyey wuxuu go-aansaday marka macalinkiisa inuu soo ziyaarto wuxuu soo qaaday marka waxi badan uu soo qaaday wuxuu yihi macalinkiisu ziyaartay markuu macalinkii ziyaartay wuxuu yihi dadkan xanuunsanna waa iska maray lan wiil si fiican buu soo tarbiyeeyey waay wuu soo maray macalinkiisa markuu usoo tegay wuxuu soo maray dadka ma xanuunsan uu soo maray wuxuu arkay nin qaylinayo kway meesha jiifo neersiga uu weydiiyey wuxuu ninkan muxuu yahay markaasi waxay tiri ow ninkan waa nin aada u xanuunsan jirka wadna xanuun uu qabay dhiigkar uu qabay sokor uu qabay sambabada dhibaadka gaaray airwayga ka hadlaysan keliyihiisa waa failure waaye intaasoo jiraa ku dhacdo intaasoo jiraa hayso habeen walbana qaylo mana seexdo bal waxay tiri waxaa intaas ka sii daran intaasoo maruu rabay inuu isdilo wuxuu xirxiraysa uma jeedida tiri haddii lasii dayay wuu baxaa wuu isdila daawada iyo waxaan ka ilaalinaa inuu xoriya qaato iyo wixii mindiyi waa ka ilaalina inuu isdilaan ka baqnaa laan marar badan uu rabay inuu isdilo ayaan ka gaarnay gabadhii neersiga waxay weydiisay dhakhtarka ma taqaanaay markaasuu yidhi haa si fiicana u aqaanaay ninkan waa ninkiina dulmiyey aabbihii xiray xoolaheena dhacay aabbihii u sababay inuu dhinto jiro ku dhacday oo ku dhintay ayuu ahaayuu yidhi aabbihii ayaa nin wanaagsan ahaayuu dhahay kadibna waa ummadiyaana garab istaagtay aabbihii yaqaaneen kadibna awoogiyaana soo korsaday awoogiyaa marka khayr badan igu leh iyo fadli badan awoogiyaa wax isoo baray laakiin aabbihii wuxuu yidhi ninkaana sabab u ahaa inuu dhinto laakiin wax dhib male wuxuuma xasuusinayay anigaa u tagaayo waa fiirinaa wuxuu u baahan yahay dhakhtarkii ninkii u yimid oo xanuunsana markaasuu yidhi asalaamu calaykum waalaykum asalaam dhakhtar ninka xanuunsan marka hore hoos uu fiirinayay see lagu haaya dhibaata hayso waa xanuunsana kor madaxu kor usoo qaaday wuxuu arkay markii wiilkii imaamkii maxamed wiilkiisa inuu yahu gartay uu gartay markaasuu yidhi hebel maa ku dhalay uu egtahay markaasuu yidhi haa hebel ay dhaleen may taqaanaa wuxuu yihi si fiican anigu waa ku gartay anna waa ku gartay ee cafiiraali ah uhin dhakhtarku wuxuu ku yidhi say wax u jireen maxaa ku gaaray say wax kugu dhaceen nin waxaa aheedo xoolo badan lahaayo madax ahay maxaa maanta meeshaan ku keenay wax lagaa sheegayana maxay tahay maxaa kugu qasbaayo inaa isdishid markaasuu wuxuu ku yidhi aabbaha markaa xiray kadib magaalada faadi ii noqotay qofaan dulmiyey iyo qofaan xiray iyo qofaan racdayaan ka dhigay lacag badanaa kasoo yeeshtay waa soo guuray caasimadaan soo degay meeshaanaan soo degay lacag badanaan yeeshtay
aruurtiidu waa soo weynaatay, xanuuna igu dhacay. xanuun markuu igu dhacay kadib waxaan dareemay dadkii aan dulmiyay inay tahay, waxaan jeclaystay dadkii xoolahooda inaan u celiyo. caruurtiidan u sheegay waxaan caruurtiidii xanuunkani ahaayo dhibaatadaas waaye. waxaan jeclahay marka dadkii xoolahooda inaan u celiyo siduu ilaahay ii caafiyo. caruurtiidii waxay igu jawaabeen, qof waalanaa tahay, maskaxdaa lagaaga jiraa, xoolahan annaga iskaleh, joog, haddaadan joogi karin waa ku racdaynaynaa. waa iswaal waalay, warqadii ii qoreen inaan waalanahay, kadibna isbitaalkaani igu soo tuureen. saa ujeedada isbitaalkan aan ku jiraay, waxaan tamaninayaa yuu yidhi, oo aan rabaa oo aan jeclahay maanta inaan dhinto, laakiin waa dhimo la ahay. korkayga meel fiyow maaha, laakiin caqligaygana waa fiyow yuhuu yidhi, dareenkaygana waa fiyow yahay, xanuunkiina maalin walba dhadhaminayaa. waana ogahay waxaan inay yihiin dadkii aan dulmiyey, meelan wax ka bilaabana ma garanaayo. oo inuu ku dhuftay markaa dhakhtarkii wuxuu ku yidhi, wax male isdeji, dadkii anaa kuu geynaayo waa iswada raacaynaay, lacala allah inay ku cafiyaan. aniga waa ku cafiyey faamilkiiga, on behalf of faamilkiina waa ku cafinay, ilaahina ku caafiyo. anaa ku kaxaynaayo magaaladii iyo dadkiina halaalan kuu geyna, dad wanaagsanay ahaayeen, inay ku cafiyaana laga yaabay. dhakhtarkii iyo ninkii waa isoo raaceen oo waxay imaadeen tuulada si dadka cafis aaga dalbadaan. dhakhtarkii iyo ninkii sidii ay isu raaceen tuuladii aadeen, dadkii u tagtageen, cafis ayay weydiisteen. dadkiina dad iska masaakiinay ahaayeen waa wada cafiyeen. ninkii kadib isbitaalkii kusoo noqday isagoo degan wuxuu yidhi, hadda maanta haddaan dhinto xataa dhibaato iguma hayso, alxamdulilah. xoolahaygiina waa kana meeshaasaan ka jiifa, ilmahaan dhalay meeshaasaan ka jiifa. laakiin wuxuu yidhi tii ugu weyneed, wuxuu yidhi waa cafiska dadka, waa lii cafiyey, alxamdulilah. saa ujeedaan walaalayaal, qisadan waa qiso aada u qiimo badan. saa horey idinku sheegay waa qiso waaqice dhacdo, waddamadeena laga yaabay inay dhacdo. qof xoog leh ayaa qofka kala dulminaayo, waana wax laga fiican yahay. faa'iidooyin badan ay leedahay, qaar ka mid aha idin sheega. idinkana waxaa idin laga baahanya intaa ka faa'iidaysateen inaad soo qortaan. bakhiil ha noqonina, khayr allah idin siiya. faa'iidada koowaad, iyaaka wadulm, iska ilaali inaa qof ku xadgudubtid, inaa qof dulmisid. dulmiga aad ayaa laaga degi, bal nebi sal alla slam wuxuu yihi aldulmu dulumaatun yowma alqiyaama. xadiid qudsi, xadiidi ilaahi nebiga sal allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi, allah wuxuu yidhi, yaa cibaadi, addoomankaygu, innii xaramtu اdulma calaa nafsi wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. ilaahaygii qawiga ahaa, qaadirka ahaa ayaa wuxuu yidhi addoomankaygu, fiir addoomanaa lagu, addoomana tii wax ma awoodaan, ha isdulmi. anigoo ilaahay ah, naftayda waxaan ka xarimay inaan idin dulmiyo, dulmiga waa ka xarimay. idinkane dhexdiina waxaan ka dhigay xaraam inaad isdulmisaane, ha isdulminina. dulmiga dhaafa. nebiga sal allahu calayhi wasalam xadiid kale wuxuu ku sheegay, wuxuu yidhi ilaahay wuxuu yidhi, xadiid qudsi waaye, la ansurannaki walow bacda xiin. qof markii la dulmiyo uu yaa rabbi raaho, ilaahay wuxuu leeyahay la ansurannaki walow bacda xiin, ballan waxaa igu ah inaan kuu abaalgudo. waa ballan, ilaaha ballan qaaday, magaciisuu ku dhaarana. idan iska ilaali dulmiga, waa arin aad u xune. shaacirkana wuxuu yidhi laa tadlimanna idaa maa kunta muqtadir faaldulmu tarjicu cuqbaahu ila annadami tanaamu caynaaka waalmadluumu muntabihan yadcuu calayka wacaynu allaahi lam tanami. faa'iidada labaadaan ka qaadanayna qisadan waxaa waaye, haddaa wanaagsan tihid, ilaahay ku xiran tihid, ilaahay ka baqaysid, taqwada aabadisid, ilaahay wuu ku xifdina, ummaddaa ku jeclaanayso. xataa haddaa dhimatid, caruurtaada ilaahay wuxuu u soo saara dad tawalliyo, dad xifdiyo, dad kuu ilaaliyo. hadda ninkan fiiri, odaygaa sheekh maxamed la dhihi jiray ummaddaa jeclee, markuu dhintay xoolihiisa la qaatay, ilmihiisii nolol fiicanay ku noolaa, tuulada dhana uu istaagtay, waa la caawiyay ilaa ninka uu ka noqday, wiilka uu ka noqday, dhakhtar uu ka noqday, nolol fiicanay kusoo noolaayeen. idan haddaa jeceshihid in lagu ilaaliyo adiga iyo caruurtaadaba, cabsida ilaahay ku dadaa. faa'iidada saddexaadaan qisadan ka qaadanayna waxaa waaye, caruurta
haddaad tarbiyeyn weysay, diinta aad ku tarbiyeyn weysay waxay noqonaysaa markay weynaadaan inay adiga caasi kugu noqdaan. Sababta ma taqaanay? Haddaad diinta bartid, diinta waxay amraysaa inay dad fiican kuu noqdaan. Laakiin diinta haddaad kala fogaatid, maadi aad bartid, ama waxba aadan barin, macnaheeda berri markay weynaadaan khalaasuudku u xirto, yaa adiga meeshaan fadhiya berri imaanaysa. Laakiin diinta waxay leedahay adiga meeshaan fadhiya waa aabbaha, habarta meeshaan fadhiso waa hooyada, jannadaadana lugahooday ku jiraan, baari ina u noqotid waay. Laakiin diintii haddaadan barin, adiguna is-eed, ilmahaasa iidin, cunuga hadaarati inuu baari kuu noqdo. Marka hore waa inaad bartid diinta khayr allaha ku siiya. Faa'iidada afaraad, xaraamta la cunaayo, xoolaha xaraamka la cunaayo dhibkay leedahay, adigana waa ku dhibay. Kowde, caruurtaadane dhibay keeni oo keenaysa. Horta hilib kastoo xaraam oo ka yimid waxaa cuntay, fanaaru owlaa bih, taas mid waay. Ta labaad, caruur xaraam lagu koriyey ha ka filin faa'iido, ha ka filin inay baari kuu noqdaan. Haddaad rabto caruurtaada inay kuu wanaagsanaadaan, xalaal ku kori, haba kuu yaraadaan. Subax hadaarta ismaris sii, caana sii, wax yar sii oo xalaale ayaa aga fiican inaad hamburger usoo gadid ama cunto ay jecelin usoo gadid oo xaraam ah. Intaa awoodid sii oo xalaal ah, ilaahayna wuu barakeynaa. Xaraam haddaad siisid, jismiga ha weynaado laakiin ruuxi waa dhimatay. Hadhowne ayagana dhibaa gaarayo, adigana dhibaa gaarayo, ku gaaraya, iska ilaali xaraamta. Faa'iidada shanaad iyo tan lixaad iyo toddobaad iyo sideedaad sagaalaad tobanaad adiga laga rabaa, soo qor, khayr allah ku sii. Bakhiil ha noqonin. Qisadan waa qisa aad u qiimo badan waaye, dhulmiga waaye. Waa aragnay qaar ka mid waxaa lagayna aragnay qof la dhulmiyey dhibaatada u dambeysay. Dhulmigana waxaa waaye waxaa laga adduunka ciqaabta isku arkay intaadan aakhira aadan tegin. Waxaa ka faa'iidaysad, soo qor, khayr allah ku siiyo. Jazaakum allahu khayran, baraka allah fiikum. Waa inuu jumcada soo socoto iyo qiso cusub. Ilaa jimcada soo socota laga gaaraa maxaa laga rabaa? Inaad dhegaysatid, ka faa'iidaysatid, ku camal fashid, walaalaha kalena usii gudbisid. Bakhiil ha noqonin, khayr allah ku siiyey. Jazaakum allahu khayran, baraka allah fiikum. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay gabar la rabay in la afduubto. Gabadhan yaa afduuba rabay? Ma la afduubtay mise ilaahay wuu ka badbaadiyey? faqusus alqasas la'allahum yatafakkarun. Alxamdulillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. walaalaha ilaahay dartiisu jaaray meel walbaa joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. jimco walba iyo qiso cusub. qisadeena maanta waa qiso xaqiiqe dhacday 10 sano ku dhawaad, 10 sano ka horay dhacday. waxaa jiri faamil oo ka kooban nin iyo xaaskiisa iyo 3 caruur. ilmihii si fiicana loo soo tarbiyeeyey. 3 caruur waxaa ka mid ahaa gabar, gabadhaasi qisadan ku saabsan tahay. gabadhaas waxay ahaan jirtay gabar aad u sadaqa badan. maalin maalmaha ka midi tagtay, iskuulka tagtay, waxay maqashay macalinkeeda oo ka sheekeynaya sadaqada, sadaqada iyo fadligeeda, sadaqada inuu ilaahay dadka ku badbaadiyo, sadaqada inay musaa'ibta dadka ka ilaaliso. gabadhii markii xisada dhammaatay macalinkeeda u tagtay, waxay ku tiri, intaas dhan rasuulka sallallahu alayhi wasallam ma sheegay? haa huu yidhi, macnaheeda haddaan sadaqada badiyo intaas ilaahay ma hela? intaas waa helaysaa, dhibkaasna waa lagaa ilaalinaa, wanaagaasna waa helaysaa. laakiin wuxuu yidhi, waxaan kugu waanin lahaa inaa samaysid arintan. gabadha waxay ku tiri, maxaa kalo igu waanin lahaa? wuxuu yidhi, sadaqa haddaa baxsanaysid, laba midaan kugu waanina. sadaqada horta continuousa kuu noqoto, sadaqa maalin walba aad samaynaysa, sadaqa mar walba aad samaynaysa maaha, sadaqa maalin walba inaa samaysid. tan labaadna, sadaqada waxaa siisaa dadka masaakiinta ama agoonta ama sadaqa jaariya ku darso. gabadhii waxay go'aansatay marka maalintaas wixii ka dambeeyo inay sadaqa baxsato. iskuulka markay aadayso, hooyadeedna lacag ay siin jirtay, marmarka qaarkoodna aabbaheeda lacag uu siin jiray, lacagteeda maysan cuni jirin, meelay dhigi jirtay. lacagta markay xoogo badatay, waxay raadisay marka family oo masaakiinay raadisay. waxay rabtaa sadaqada hal mar marat inay sadaqayso, waxay rabtaa sadaqa continuous inay bixiso ayay rabtaa. marka maalin maalmaha ka mid a, iyadoo raadinaysay, hooyadooda waxay maqashay ka sheekeynaysa qolo ay diris yihiin oo agoon ah oo wax aan haysanin, ay rabta xoogo hal mar inay wax u geyso. gabadha waxay tiri, hooyo, maxaa waa familkaas?
dirisaanahay oo wax ma haystaan waayo waxay tirmo ku raaci karaa ha way raacday hooyadii iyo gabadheeda isbixeen diriskii u tageen cuntii u geeyeen gabadhii markaa maamadii oo ilmaha agoonta leh diriskii ahaayeen ayay wareysatay waxay ku tiri hooyo caruurta meeqaa ku joogta laba cunugaa iyo joogo waxay tiri marmarna waa helaa marmarna ma heli marmar qadaan u helaa marmar qada uma heli markaas waxay tiri qadadii meeqaa idinku filan wallaahi waxay tiri qadadii maanta aan soo qaadi lahaa waxaan ugu filan shan oo lacagtooda $5 aan ugu filan markaas waxay ku tiri oh okay haye waayahay gabadhii iyo hooyadeeda waa soo baxeen gurigii imaadeen guriga kusoo noqdeen gabadhu waxay tiri maqal hooya ani waxaan rabaa sadaqa jaariya inaan baxsado hooyadii waxay ku tiri gabar yaraa tahay markaas tiri haa waxaan rabaa sadaqa jaariya inaan baxsado maalin walba meeqaa isiisaay waxaan ku siiyay $5 aan ku siiyay waayahay tiri maalin walba waxaan rabaa lacagta isiisid inaan diriskayga casho ugu sameeyo anigaana u sameynayo guriga ugu sameynayo anigaana u geynaayo hooyadii dabcan way ku faraxday laakiin waxay tiri lacagtaada adiga u baahan iskuulkan lacag kale kuma siina maya waxay tiri lacag kale uma baahni waayahay tiri shaqadaada qabso aabaheedaa loo sheegay aabbiin wuxuu yihi faraha ka qaad aan aragna ilaa goor miy wadaysaa gabadhii $5 la siiyo markii iskuulka soo baxdo way kusoo adeegaysaa way imaanaysaa cuntadii karinaysaa xoogaa waqtiga meeshaaga dhum hooyadaada waxay ku tiri marka anaa kuusoo adeega $5 ii keen gabadhii iskuulka markii soo baxdo $5 hooyadeeda u dhiibaysaa iyadaa cuntada samaynayso iyadaa qaadayso diriskii u geynaysaa mar marka qaarkoodana kaaliya gurigeena ka cashayay leedahay arrintaasay waday 3 sano oo hal maalin aysan breek ka qaadin ayay saas u waday maalin maalmaha ka mid a marka hooyadii ayaa waxay rabtay gabadheeda inay geyso meel oo maqribka ka hor la xiraayo waxay tiri soo bax waa tegaynay meeshaasaan joogaynay caawo ilaa xaggaan joogaynay ilaa iilabanaa la joogaa markaas waxay tiri diriskii cuntadoodane markaas tiri wax dhimaala maanta waxay tiri maya hooyo isug rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi axabu lacmaali ila allaahi adwamuhaa wa inqal ma joojina isug gurigii gashay cuntadii soo karisay diriskii u yeegeyt waxay tiri raallahaal caawa idin soo dedejiyey cuntadiina waa keena sidii cashada uu geysay hooyadii iyo gabadheeda waa isa soo raaceen waxay imaadeen meel moolay imaadeen oo wax laga gato gabadhii hooyadeedu isla joogaan maamo weyn oo cajuuse ah ayaa waxay tiri alaabtan kaal ilaa qaad madi geedkana ma aqaana si loo isticmaala miya caawin kartaa hooyadii waxay ku tiri gabadheeda marka orod caawi alaabtana la deji gabadhii waa soo baxday maamadii horti weyneeda soo raacday elevatorkii uriixday ama asanseerkii u riixday weyladiis alaabtii la qaatay gudahay galeen markay xirteen kadib hooyadii waa sugtay gabadhii waa sugtay 15 minute markii la gaaray ay yaaban tahay ay tiri waxaa macquul ma hoosi usoo degtay qof jooga ma lahan way qaylisay gabadhii boliiskaa loo wacay kaamerada la fiifiiri bannaankaa loo soo baxay hooyadii iyo security oo ordaya bannaanka usoo baxay waxay usoo baxeen gabadheedoo meesha joogo oynayso iyo boliis meesha joogaan gabadhii markii hooyadeeda aragtay way kusoo oraday way ku dhagtay way oysay boliiskii imaadeen waxay dhaheen gabadhaada miya markaasay tiri haa gabadhaada waaye markaasay waxay dhaheen gabadhaada waxaa u malaynaya gabar saalixa inay tahay gabar ilaahay ku xiran inay tahay hooyadu waxay tiri say wax u dhaceen ii sheega kuwii boliisku waxay ku dhaheen markaa maamadan oo gabadhaada asuur raacisay waa maamo aan raadinaynay waaye waa ku daba jirnay waxay samaysay caruurtay gabdhaha bidaaday afduuba tahay gurigeeday geysatahay way ka beecmushitartaa marka marka annaga waa raadinaynay gabadha si wax u samaysay ma ogeytan markaa meesha soo kari unbay ugu dambeysay tiri boliisku waxay dhahen waxay wadataa suntaan aan ka soo bixinay qofka markuu soo galo oo u rabo inuu caawiyo meel cidla ay yihiin waxay samaynaysaa waa ku buufinaysaa qofka hal mar joog uu ka dhaca markuu suuxo ma hadli karo dadkii u yeeraysaa kaali caawiya gabadheedu waa dhacday kaali baabuurkii ila saara waa loo imaanaa waa lala qaadaa laba dhalinyaro kale marka baabuurka saaran oo sugayso waa la qaadaa waa loo geyna baabuurkaasaa lagu qaadaa booliiskii marka wuxuu yidhi maanta ilaahi subxaanahu wa tacaala ayuu nuu fududeeyey iyadoo arrinta ku jirtaan ku qabanin mana inkiri karto maamadii way faraxday alxamdulilaahi tiri wiilashii dhallinyaradii aragtay markaasta ilaahi maa ka baqdaan dhallinyaraa tihiin intaa gabdhaha dad muslimiin aad dafaysiin intaana maa shaqaysataan almuhim booliisku waa imaaday maamadii dhibka badneeda habartiina meeshaa lagu qabtay dhallinyartiina meeshaa lagu qabtay gabadhiina ilaahi sidii ayuu ugu badbaadiyey hooyadii iyo gabadhii waa israaceen iyagoo walwalsan faraxsanne gurigay tageen aabbihii arrinta laaga sheekiyeyey aabbihii alxamdulillah ilaahay ku badbaadiyey aabbaha gabadhiisa weydiiyey markaasuu yidhi maxaad dareemaysaa gabadheedii
markaasay tiri waxaa maanta ii caddaatay rasuulka sallallahu calayhi wasalam xadiidkii uu dhahay uu macalinkiigii hibal i baray helay maanta. Oo rasuul sal ly slam wuxuu yidhi sadaqada inay masaarici suu ilaaliso, dhibaatada qofka inay ka ilaaliso. Alxamdulilah, maanta waxay ka dambeeyeen sadaqadeedu waa wada. Qisadeena maanta intaasay ku egtahay, qisadan faa'iido badanaa ku jirto, qaar ka mid ahaa idin sheega, inta kalena idinkaa idinlaga raba. Soo qora, bakhiil ha noqonina, khayr allah idin siiye. Faa'iidada koowaad, macalinka wanaagsan waxaa loo baahan yahay wuxuu aqrinayo inuu caruurta si practice ahaan ugu sheego, waaqica u geliyo. Macalinkaan fiiri, khayr allah ha siiye, xadiiduu soo qaaday, xadiidkiiuu si fiican ugu jilciyey, qiso aga dhigay, si fiican uu aga sheekeeyey. Rasuul sal ly slam inuu yidhi sadaqada carada ilaahay damisa, rasuulku wuxuu yidhi sadaqada waa lagu caafimaada, rasuulka wuxuu yidhi sadaqada dhibaatada dadka ka ilaalisa, rasuulku wuxuu yidhi wax ilaah loogu dhowda sadaqa u fiican. Hal xadiid uu soo qaaday, laakiin intii xadiid kala dhan uu aga sheekeeyey. Marka waxaa laga yaabaa ardaydaada qaar ka mid inuu ilaahay qalbigooda kuu furaa laga yaabaa. Gabadhii markay timid ay weydiisayne horey ka muusan raacdiinin, wixii uu u sheegay intaa keliya ma ahane faa'iido kale ugu sii diro. Wuxuu yidhi agooman iyo masaakiin raadso, sadaqadaadan ha kuu noqoto joogto, macalinkaasoo kale noqo. Faa'iidada labaad, waalidiinta waxaa laaga baahan yahay caruurtooda khayrka inay la garab istaagaan. Waalidkan hooyadan iyo aabbahan fiiri, waa gabar yaroo dhigato high school dhiganaysay, waxay go'aansatay inay diriska caawiso, waa garab istaageen, waa caawiyeen, oo eh waxay dhaheen khalaas ma rabtid waxaa samayso, adigaa rabti soo maanaha, annaga wax naga magalin, adiga samayso. Laakiin taas macnaheeda ma hooyadii iyo aabbahiin iyo xuyin ama u diidayn may, waxay rabaan gabadhooda inay ogaadaan, ay ka sal gaaraan. Laan hooyadaa marka horeba sadaqa u geysay, gabadhooda waxay rabaan runmay ka tahay waxay samaynayso mise xaysay ka tahay. Way ogaadeen gabadhooda marka inay run ka tahay, saddex sano ay continuous waday, xoogu markay dhibaato gaartana hooyadii aabbaha way caawin jireen. Marka waalidiinta waxaa leeyahay caruurtaada ku caawi inay khayr ka sameeyaan, garab istaag, korna ka ilaali. Faa'iidada saddexaad, sadaqada fadaaisheeda, allahu akbar, sadaqada fadaaisheeda ma koobi karno. Qisadan iyo kumanaan qiso kalaa jirto fadaaishii sadaqada leedahay. Bal nebi maxamed sallallahu calayhi wasalam xadiidkiisa ku xiran, xataa haddaan qiso lagu sheegay, nebiga wuxuu ku dhahay waa sax waaye, laa yantiqu cani lhawa. Rasuulka sallallahu calayhi wasalam wuxuu yidhi waxaa waaye sadaqada taqii masaaric suu, sadaqada inay kaa ilaalinaysa dhibaatada. Hadduu cunugkaa xanuunsan yahay sadaqayso, waa arki doontaa adoo rumaysan, laakiin haddii dhibaato ku hayso sadaqayso, ilaahay wuu kaa furaa. Haddaad dembi geshid sadaqayso, siduu ilaahay kuu ilaaliyo. Sadaqada badsada, caruurtiinana bara inay sadaqaystaan. Faa'iidada afaraad, waalidiinta waxaa laaga baahay gaar ahaan hooyooyinka inay feejignaadaan, bidaad zamankan aan ku jirno, zamankan ilmaha layska xadaa, dad qof kasto oo wax ku weydiisto qof fiican ma ahan, qof xunna maa, qofka ha ku xukumin, laakiin at the same time qofka boqolkiiba boqol ha rumaysanin. Gabadhaada inaa qofaadan aqoonin aa ku dartid ha samaynin. Waalidkan khayri rabta inay samayso, laakiin waxay samaysay sax miya maya. Gabadhaada wilicada yar oo xataa qaangaar ahayn inaa ku dartid qof i caawi tiraahid, adiga raa caawi gabadhaada, labadiina wada raac waa la gartay, laakiin gabadha keliyina u dartid oo kale wax fiican ma ahan. Zamankan waa arag cunugaa la xaday, cunugaa bas la saartay, cunugaa lagu xirtay, faamilaana la'yahay, waa batay. Laana qad waxaa bilowday, tuugaa bilowday, oo ibni aadanka jismiguga ka beec mushtiraaya. Idan waalidka waxaa laaga baahan yahay inuu fiijignaado, khayr ka samay, laakiin ilmahaaga ilaasho. Faa'iidada shanaad, waalidka iyo caruurta inay lahaadaan time together, mar inay wada fadhiistaan, ay ka sheekaystaan. Hooyadan iyo aabbahan iyo caruurtooda waa wada sheekaysteen. Waxaa loo baahan markaasoo kale su'aalooyin ingiliis weydiiye, amar samay iyo samay maa, open discussion in laga dhigo. Aabbihii ma dhihin maxaasaan u samayseen, ma dhihin. Wuxuu yidhi khalaas alxamdulillah, ilaah idiin soo badbaadiyey, gabadhii kusoo jeestay, haye maxay kula tahay. Jawaabteedana waa iska caddeed, ilaah igu badbaadiyey. Saasaa loo baahan, xataa qofka inaa waaqic u tustid, wuxuu samaynaa inay saxsantaa inaa u tustid ayaa loo baahan. Aabbihiina wuu ku farax, wuxuu yidhi waa sax, jazaakallah khayr, shaqadana meesha ka sii wado, khayrkana meesha ka sii wado. Saasaa loo baahan marka, hooyada iyo aabbaha iyo caruurtooda inay hal mar miis wada fadhiistaan, ay sheekaystaan, wax wanaagsan waaye, waana idinkula dardaarmaa ee sameeya. Khayr allah idin siiya. Faa'iidada lixaad iyo tan todobaad,
iyo sideedaad iyo sagaalaad iyo tobanaadba adaan kaa rabaa. Soo qor, khayr allah ku siimay, adigii fiirsanaysiba meel kala fiirin, qof kalma adiga waaye. Jazaakum allahu khayran, baarak allah fiikum. Waa inuu jimcada soo socota iyo qiso cusub ilaa jimcada soo socota laga gaaray. Maxaa laga rabaa? Marka kow, inaad dhegaysatid, inaad ka faa'iidaysatid, ku camal fashid, walaalaha kalena usii gudbisid. Afartaas arrin waa laga rabaa, markasta bakhiil ha noqonin. Jazaakum allahu khayran, baarak allah fiikum. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay gabar joojisay waxbarashadeeda sidii walaalaheeda u koriso. Intaa keliya ma ahaane, markii la soo doontayne diiday inay guursato sidii walaalaheeda u koriso. Haddaba gabadhaas maxaa u dambeyn doona, halkii ku dambeyn doontaa? Walaalaheedane sii ugu abaalgudi doonaan. Alxamdulilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Walaalna joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay gabar nafteeda iyo farxaddeeda u hurtay walaalaheeda sii usoo koriso ay aaga farxiso. Waxaa jiri jiray faamil ahooyii aabbo iyo shan caruur ka koobnaayeen. Gabar ayaa curodka ahayd. aabaha shaqadiisa waxay ahayd wuxuu maalintii soo qaado waa la cuni jiri, shaqo weyn muusan haynin. Hooyadana sidoo kale guriga iska joogtay. Gabdhihii caruurta markay soo weynaadeen, ay gabadha weyn ay soo gaartay 18 sano ay soo gaartay, aabihii ayaa dhintay. Waxaa jirta caruur yaryar, kan ugu yarna wuxuu jiraa 3 sano. Almuhim, aabihii waa la duugay, faamilku waa wada fariisteen. wax la sameeyey ma la yaqaano. Hooyadii wax experience ama shaqo buuleedka may soo shaqaynin. gabadhii high schoolka sanadkani dhammaysa, waxay rataa jaamaca inay aado. maxaa la sameeyey? waa la fikiray. caruur yararaa joogto, adeeradiiyaa loo tegey, adeeradii si fiican umaysa soo dhaweynin faamilka. haddana waxay u tageen abtiyadii u tageen. abtiyadiina waxay dhaheen, annaga waxay hal maalin laba maal cunto waa idin siin karnaa, laakiin ilmo adeerkooda waaye, adeeradiina inay idiin biilaan ayaa idinlaga rabaa, annaga ma ahan. almuhim, hooyadii iyo gabadheedu weyneed way tashteen, oo waxay ku tashteen hooyadii inay shaqayso, gabadhan inay iskuulkeeda sii wadato. gabadha weyn marka hore way diiday, hooyadaa qasabtay, hooyadiiyaa shaqo bilowday. hooyadii isbuuc markii shaqaynaysay way soo wareertay, oo waa la soo celiyey, gurigaa la keenay, dhakhtaraa la geeyey. hooyadii waxaa lagu sheegay xanuun aad u xunaa lagu sheegay, inaysan shaqayn karin, ee guriga joogta ayay iyadana noqotay. gabadhii weyneed marka arrintii waa ku adkaatay, hooyo shaqaynaysa ma lahan, aabbihii waa dhintay, jaamacay isku qortay, adeerro oo caruurta biilaysa ma joogaan, abtiya dhahayeen annagaa caruurta biilayeen ma joogaan. way fikirtay, jaamacadiiyay tagtay, way soo drop garaysay classaskii. hooyadeeday u timid, waxay tiri, hooyo caruurta sii hay inta aan soo shaqaynay. shaqay raasatay, shaqadii heshay, shaqadii ka shaqaynaysay waxay soo qaadato. caruurtii iyo faamilka loo keena, guriga jaarka lagu bixinaa, waa la cunaa, iyo waxay ilmaha iskuulka ku aadaan. gabadhii sidii shaqada u waday, ilmihii waa la soo weynaaday, iskuulka high school la dhameeyey, jaamacadii u dirtay. almuhim, ilmihii iskuulkii aadeen, gabadhii marka waa la soo doontay. nin oo high schoolka isla dhigan jireena soo doontay, yaqaanay edabteedii, akhlaaqdeedii yaqaanay, faamilkeedana yaqaanay, wuu soo doontay. gabadhii way diiday, waxay tiri, maya ana hadda guurdi yar uma ihi, faamilaa mas-uulka ahay, laba mas-uulna ma qaadi kari. wuu ku soo noqday, way diiday. nin kalaa yimid, way diiday. nin saddexaadaa yimid, way diiday. magaalo iska yaalay deganeed, magaalada waxaa loo geliyay marka gabadhan nin ma rabta inay guursato, iyadaa nin noqotay. sidii faraha laga qaaday. maalin maalmaha ka mid ah marka, cunugii walaalkeeda weynaa ayaa wuxuu rabay inuu guursado. gabadhii waa faraxday, gabadhuu raadsaday, gabadhiiyaa lagu daray. wiilkii marka wuxuu go'aansaday hooyadiisa iyo inuu la degay iyo walaashiisa guriga loo inuu dego uusan guri kale aadin. walaasheedii ku xigtana sidoo kale waa la guursaday, walaasheedii kalena waa la guursaday. marka laba gabarna waa la guursaday oo waa la kaxaystay. wiilkaana wuu guursaday, guriga hooyadiisa unbuu soo degay. almuhim, maalin maalmaha ka mid ah, wiilkii xaaskiisa iyo hooyadiisa ayaa isku dhaceen. wiilkii marka wuxuu la saftay
xaaskiisuu la saftay asigoo hooyadiisu waxaan wareysanin. Hooyadii way dhibsatay arrintaas, waa qof xanuunsan waaye. Walaashiisa u timid waxay ku tiri niyo waxaa samaynaysid ceeb waaye, hooyada waaye. Calaalaqal gabadh xaaskaana waxay kuu leedahay xaq, hooyadana xaqay kuu leedahay. Labada qofoodba dhegayso, laakiin wax kasta naagtiidaa saxsana iska daysid. Hooyada way xanuunsan tahay, dhibaatada lagaa soo marin waa ogtahay. Isdeji, hooyadana u tage, raaligeli. Haddaa samaynayna soo maaha, niyo guri kala raadso. Naga tag hooyana ha naga dilin, aniga hooyo mas-uulka ah. Ninkii marka meeshuu walaashiisa hadalkeeda maqli lahaa, wuxuu bilaa marka walaashiisa inuu caayo. Wuxuu yidhi orod naga tag caanis yahay ama guumays yahay oo la guursanin, 30 sano kor u dhaaftay, wax ku roba ma lahan, bax guursa guriga naga bax. Wuu yidhi adiga wax dhibka dhankeenu side ninu ku guursada ma waayse intaa meesha inuu joogto. Gabadhii hadalka waxay ku noqotay saaciqo, way naxday. Ilina rabti inay ka timaado way iskontarooshay, way iska celisay. Marka waxay ku tiri maqalwariya ma waynin in iguursado, iskuulkiigii jaamacadiida caleeshaankaan u duruub garaysaa adig wax u baratid, intaasoo nina isoo doonteen caleeshaankiina u diiday inaan guursado. Inaan maanta saan igula hadashid waa edab darro iyo wax wanaagsan ma ahan, waana ka xumahay inaa saan igula hadashid. Way baxday qolkeedii gashay, markaasay bilowday inuu uyso. Iyadoo uynaysay waxay aragtay marka sawir meesha yaallo oo nimankii soo doontay mid ka mid ah. Sawirkii soo qaaday waxay tiri kaale ninkaa ma taqaanaa, ay tiri ninkan waa ninka magaaladeena ugu qanisan, soo ma ogid waddanka dhan nimanka ugu sarreeya ugu xoolaha badan inuu soo galo. Ninkan anu isoo doontay 3 mar uu igu soo noqday, waana diiday. Sababtan u diiday waxaa caleeshaankiina. Isku xusho mar kalena hadalkaas ay dhihin. Wiilkii hadalka walaashiisa qalbigu ka taabtay, wuuna ogaa dabcan, wuu ku soo orday walaashiisa. Wuu ooyo xur, wallaahi billaahi tallaahi waa qaldamay, hadalkaas inaan ku dhahno wasakhni may aheed, wax wanaagsan ma aheen, walaalay i cafi. Uuhin walaalkii wuu ooyey, wuu raali geliyey walaashiisa. Hooyadiisu u tagay, wuu raali geliyey, wuxuu yiri wax kastaan sameeyeen waa idinka raali gelina. Ninkii isla markii wuu baxay, xaaskiisu u tagay, wuxuu yiri maqal guri kalaan tegaynay, khalaas waa intaan ka badan. Guri kale u jaartay, xaaskiisu meesha dejiyey, hooyadiisu u yimaadaa, wuu raali geliyey, walaashiisana sidoo kale. Maalin maalmaha ka mid marka hooyadiisa iyo walaashiisu gurigiisa ku casuumay, wuxuu yiri caawa inaa ii timaadaan waaye, marti culus aan u imaanayso, waxaan rabaa inaa ii timaadaan oo gurigii ka soo cashaysaan. Dabcan hooyadii waa ku faraxday, wiilkii ilaahay wuu u hagaajiyey, guriguu degay. Wuxuu bilaabay markii inuu hooyadiisa iyo walaashiisa casuumo. Gurigii markii la keenay, gurigii si fiican loo hagaajiyey, casho fiican la keenay. Wuxuu yiri marka hooyada marti aan u imaanayso, wax yar kadib 8 o'clock meelahaas, guriga ee iska fadhiya, albaabka la soo garaacay, waxaa soo galay ninkii oo lacagta lahaa oo walaashiisa soo doontay ayaa soo galay. Way arkeen gabadhii, way garatay ninkii uu yimid. Dadka walaalkiisu jooga wala hooyadeedu joogta, wuxuu ku yiri hadda ka horna 3 mar aan ku soo doonto, way diiday. Caawa, waxaan rabaa markii 4aad iyo 5aad iyo 10aad inaan ku doonto, wallaahi wiilinaag ma guursana. U dhahay intaana adigaan ku sugaayay, ee waxa ku baryaahe ee aqbal inaa i guursatid. Gabadhii waxay ku tiri waa weli ma guursana miya, maya ma guursana, oo yaa kuu sheegay meesha inaa caawa joogo. Wuxuu yiri walaalka khayr allah siiyo, ayaan saaxiib ahaan jirin is aragnay. Markaasuu u yimid, wuxuu ku yiri weli ma guursana miya, maya ma guursana, maxaa u guursa weysay, walaasha ahaan jeclahay, walaasha qof ahna ma guursanay. Markaasuu igu yiri walaashay anaa kugu daraaya, ee caawa guriga imaaw, khayr allah siiyo, asigaa keenay arintan inaan guriga imaado, maba idinka warhayninbo, ee hadda miya aqbalaysaa inaa iguursatid. Gabadhii dabcan hoosay fiirisay, hooyadii waa faraxday. Wiilkiina wuxuu ku yiri aniga weligeedii ahne, waa ku sii haddii iyadu ku ogolaato. Iyadina sidii ayay ku ogolaatay inay ninkii guursato. Sidii ayaa gabadhii loogu sameeyey guur aada u qiimo badan, ay ku faraxdo. Walaalkiina wuu ku farxay, walaashiisana wuu raali geliyey. Hooyadii iyo walaashiin waa isla degeen, ninkii xaaskiisana waa isla degeen. Labadii kaloo yarareedun baa dheen lasoo koriyey. Qisadeena maanta intaas ayuu ku egtahay. Saa u jeedaan, qisadan waa qiso aada u faa'iido badan, aada u qiimo badan. Faa'iidooyinka qaar ka mid ah idin sheega, idinkana inta kala soo qoro. Bakhiil ha noqonina, khayr allah idin siiya. Faa'iidada koowaad, wanaag haddaa samaysid kama lumaayo. Ilaahay laa yudiicu ajra man axsana camala,
إلهي سبحانه وتعالى أيه فاصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين لباتك استوكو ودعضك الصبر وحدا سميسد إلهي ترتيس وسميسد فإذا ذي سهلي ساي الدنيا كهلي ساي إن شاء الله انتظن آخر كارن إيه مركع عمل سميني سيد وحا سمي ساي إخلاص إلهي ترتيس وسمي عملك وناكسن مركع إلهي ترتيس وسمي سيد إن شاء الله أجر كير الدنيا كهري إنت أن آخر لكارين تاسم وصننت إلهي كمتاي كبدان فيري نفت هذا سعادة هذا فرحة هذا وحي أهرتي ولا لهذا لكن إلهي نمضيع وحي وحكفي عن أي إلهي أوقو بدلي فإذا ذا لبعد وحان كفا إذي سنينا قبتها إني كان حريص بنيهين ويلشا تقار كودة أوديري كران وديه كران ميا لكن إنتان أركي قبدها وحاعت إني ويلشا كان حريص بنيهين ويلل سانسا ميلها هدي جيران ويريهين ما جرى مدهاي لكن ويريهين قبدها وبضي وحا نفتوض أخرى ولا له ذي هو يضوض واقع الزمن كان واركني كبار وحا أركي سيما قورسيني سوحي كله ولكن ينكرينا ولا شي ينكرينا هو إذا ينكرينا حتى هدي قورستو وكرتاغان تويدا دي كرتاغان تيني اوتيمادو اي هجاجيسو اي وحو سميس بل سم اوف ذم قار كميد اي حالاقيا با حتى نينكوود اني سوغودا عان ارن تفامل كده لأجل غيدا مركا وحان كفا ايدي سنينا كبدها اني كان حريس بديهين ويلشا كبدها دان اني سنيهنا لغيا با لكن بادي دان كادلو يه حان ربا انا وقعد يمديه ويلشا كليو وضحوني انا مكا وضحونيهين لكن الرمها روكال مركي لقارو كبدها أيا كان حريص بدن ويلش بديد وضع حال أما الله بويله ديله هلا لكن برسنتج ها مر كان فيه رينو أرنت عن قبلها يا قصر وأنا أنت نجنا حريص بدن هنا نجي العيه واي فإذا ذا سدحات الدنيا والوجو امتحانا وحال غيا بقف إنا وناق قصر ميسي ماشى وناق كسوجيسي إنه حمان كوجو بدله أرنت عسوق الله ديك وضع ذن وحال غيا جب هني هاي إنا قفك أشيك تدوحة وصاقبة اللسن أترى دقيسو هسوال والين أني قفك كسوكري كني كان كوسامي وحا أشي ويسا إنا كم من الشيقة تتكري معهن وحا أشي ويسا إنا حقيقة تستد لأن قفك وحا لغي يابا شي طامس كحدي سنو قل وحسن بوسن أجيدين لكن مركا حسوسي سيد وحا لغي يابا إنيعي خير كإنو صاقع لأن قف والبحولي خير إشارو لي خير كدي لغو حوق بدي شرطة كحوق بدي سو قفك سبحانه وقنا مجرم الشيطان لكن خيرك هدا سوك عيشت أو سوشي شدد هذا بتريق مركو هلا والا قرقرا عاس وصوكع خيرك مركا سوك عدي وسوك عيشت وحالا قاب إنو صوكع أو خيرك أحسوس ذو قفي عن نقضه فإذا ذا أفراد حدا أردت إنا قلت كشي هكو سيما ذا حد كان كالتنازل رالي قلينا كبحي أبال قدن السمي ويل كان فيري خير كيس يشرتي شرتي صابتني ولا شيء سلاك مركي رونت وشيختي خير كيا سوكاي اسلام مركي اسمه والين هو اعترافي نعم ورالي اها وحاشيتي وصح وانا قل دمي كفاره قدنا وسمي فيري وغوريي سودي حاجيدي سنرونت وشيغي بل انت اسكريكم كانيني ولا شيء سو ابل قدنكي اوتغي لأن ما أقول ولا شيء زين ويل ماشي جوه تنينكي وتجي جور كان إنه لما عذانا أوسم يستنى بعد الله أسيق على سببها إذن حتى قلت كشيت قلت كارلو حسوسيو هم ذا حد كان كتنازل رالجيلنا كبحي فإذا ذا شنات قف كهدوك رالجيليو رالجيلن تقاضو تتك قاركو ذا وحى أركي مركا قلت كشيت ربتت إنا رالجيلس الباب كي كاحرنين كأن قفك إنه رجح يهيبه وحبة قليلين مركا ترى رالها محا أسميسي سيدي أساس أسميسي سيدي يقول لي عكرته هي كم داون استجي وحواد عن خلاص أوريدي صعد قضاء لهم عيلين كار واد عن ابن آدم هو قل دمي حتى لو كار هالي قلين ويا هالي قلين تيد أقبل قفك مسلم كساس هالو بهايها مركا هدو قفك قل دمو وكر هالي قلي هيدي لأن أذيك أبو قل دمي ساي بشر هالي قلين أنا كبحس هالو بهاي ابن آدم قل دميني ما رهن كل ابن آدم خطأ لكن خير الخطائين يا واي التوابون دك توبة كينا يا واي فإذا ذا لحاد إيوه تنتظبات إيه سديدات إيه سقالات إيه طبانات إيوه كوي طبانات إيه إنت وذي كرتد أذي قال لك على سوقر خير الله كسيو جزاكم الله خيرا با
بارك الله فيكم وين جمعة سو سعتية قصة عصب إلى جمعة سو سعت لا جاراي وحلقة ربا إن هذا جيستيد كفاء جيستيد كعمل فشيد ولا لها كلام أسي قد بسيد بخيلها نقرن جزاكم الله خيرا بارك الله فيكم صدق لما أنت وحيك وصاب سنت هاي نن مسكين فقير لكن جبر ديسة سفي عن التربية ذي بري إني أخلاق ذو ناك سنتهي وحق أمهم سن وابن آدم كهلي كرب إيو جبر وحبرتي لكن التربية سي جبر ديسة إني تحي جبر سرو هاي ذي إذن متعلمة هاي أبه إذن متعلم يهي يعني دكا كرأي كهو سيان إذا قفص رأيتها فقصص القصص لعلهم يتفكرون الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله ولا لي المنور الجوكتان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جمعة والبئية قصة عصب قصة دينا ما أنتو حيكو صاحب صنطها لما فاميلي فاميلي فقيرة نيني ناكتيسة أو هل قبر لها إيه فاميلي وحبرتين ومتعلمين وريما قال إيه أو هل قبر أي غنى له فامل كان عرورته ذا سي أتربية ذاستين فامل كان عرورتان سيكالي أتربية ذاستين هذا بل لبدان فاملي عرورته ذا سيدي أتربية ذاستين تربية ذا في عن لبدان فاملي عرورته ذاني محال حماري دونتو ولا لا قصة دينا وقصة حقيقة وحي كان عضي مصر ملي راها قاهرة أي كان عضي waxa jiri jiray nin bawaab bawaab macnaheedu waxa way imaaradaha dheer la degan yahay nin waardiyeeyo ninka shaqadiisa marka waxa way dadka imaarada soo waardiyeena dadka imaarada degan dhanne uu shaqeynaa qofki nyaanya rawo qofki basal rawo qofki kiniin loo soo qabanaayo waqti kasta la soo wacay uu shaqeeyaa saasi uu shaqeeyaa maxaa dhacay marka ninkan nin iska fiican u ahaa oo diin leh faqir waay diin leh أسيج يحاس كيس إلهي وحوسي هل جبر كليوسي وحو قاس مرك جبر دان إنه سفع وح أبرة جبري وسوي ناتي أسامر كقولي وحو كبر القرآن كوكبر سيد وحلو قرس سيد وحلو أقري حساب تيو بري ما دوين كانوا بري لكن لحق وسكول كجيو ما هيستو جبر ديس سكول الآن أيه كل عظم ما لي مال ما هكمل ده نينكي بوابك جبر ديس يرو إس أكفديان وحسق القرآن وحاصو مرتي ما ما كمد إيه ما مو ينك جوري قد كان جوري قد كان عمارة قد كان اخترت وعي مركزي ترى ما شاء الله سلات سيتين في عنتي هين ها قبل هذا ما قبل إذا ما شاء الله سوي ورو رئيسته وحيار قبل ما شاء الله تفتح كلاس كذا قطع مركزي ترى سكول ما دكتي سكول ما دكتي تام حدا عي أبي هذا فيرسي ما حد قبل سكول وجيوس أبي هو سوفيري وياك مركزي ترى سوى حجلا ما حد قبل سكول وجيوس مركزي وحو كويري لعك أن كجيو مهيستي كبدان أنت عن كشقة عنتان كذي عبتان كذا أنا جون وفيرين سكول كينا لعك واية لعك عن سكول كبدان كجيو مهيستي نينك وحورسي إذا درست كبدان إذا أنا جا وحبرت ما دام هايسن لعك عن كجيو على الأقل سي وحلو قرأ سي وحلو أقرأ وبراح اختار دو حيتري ما يسمى أنفع عيسو سكول كي عروتي إذا نكتان ayaan ku geeyay gabadhaada markaas uu lacag ku geeyay ma hayst markaas tiraha ka warwareen markaas uu iskuulkaas qaali waa waxay tiri wax dib ma lahan soo bax isla markiiba waa noqdeen xataa gurigeeda meesan gelin waa noqdeen iskuulkii tagtay markaas uu waxay tiri gabadhaan rawaa inaan qor waa la yaqaan qof dhaqtarad waaye waa la yaqaanay haye gabadh ilmiha la qorqori fiiga meeqaa oo application ka buuxi fiiga la bixii lacagtana way soo shubtay waxay tiri buugteeda waxa dhan waa keenay aniga cunugii isku hal registration ku samay sanadkii Jesus kay soo dar ana lacagta wada bixinay inay iskuulka way hooyiri gabadhii markaa maalintii ku xigtay oo sidii ayay iskuulka ku bilowday gabadhii farxad aabahiina farxad hooyadii farxad waluuday dhaqtaradii gabadhii maalintii ku baad iskuulka aadays markaa waxa ka haysa dhaqtarada ka haysa ilmaheeda la ka haysa baabuurkii la saartay iskuulkii geysay gabadhii gabar oo waxbarashada xiiso u qabtay waaye hoga basic no way taqaan waxay u baratay marka iskuulka dhanay number 1 ka noqotay waxa iskuulka la keenay marka gabar kale oo imaarada degan ayaa la keenay laakiin aad u kibir badan almihim gabadha waa mutaallim dhakiya gabadhaana hoga iska fashil oo gabadha dalac laga badiiwa labadii gabadha isku dhaceen markii gabadhii bawaabkeeda beed xaris ka ahaa
iyo gabadhii hooyadeedna injineer ka yahay tahay, aabaheedna ninka businessman ka yahay, laakiin cimaaradda degan. Maalintii koowaad gabadha kibirka badan ma oga gabadhan waxay tahay. Maalintay imaanayeen waxay ogaatay aabaheed inuu bawaab yahay, uu faqiir yahay. Waxay go'aansad markay gabadhan inay dhinto. Maalintii kale waa la isku dhacay, gabadhii marka oo hooyadeed injineerka yahay, aabaheedna ninka lacagta yahay, waxay caysay gabadhii kale bawaab. Waxay tiri gabar xun bawaabaa tahay, saanaa tahay. Gabadhii bawaabkeedana way xanaanta, waxay tiri akhlaaq ma leedihid bawaab adaan idhan macnaheedba inaan qof xun ma ahay. Haddaa jaahiltaada waxaa qoonin adi. Laba gabadh isku dhaceen waay. Gabadhii kibirka badneed marka waa oysay, way tagtay hooyadeeda u sheegtay iduu oynayso. Hooyadeed maxaa kuu dhacay? Gabadhii bawaabka dhish saas mi ahaa. Maalintii kale iyadoo iskuulka la joogo ayay imaatay gabadhii bawaabka dhalay inay inta qabatay ay ku qayliso. Wayaa waxay tiri gabadhayda haddaa mar kale la hadashid aniga ku kala jibinaay. Ma taqaana gabadha, ma taqaana anigana injineer ahay, aabaheedna business. Gabar xun waa bawaab oo xaaris xun ku dhalayaa tahay. Aabahaana shaqada waa ka raacdaynayna. Gabadhaydan markaa kor uma fiiri karta edebi akhlaaq ma maleedihidi. Gabadhii yareedo bawaabka dhalay ama xaariska dhalay ama security-ga dhalay way rumaysan weysay. Qof weyno hooyo inay saas ula hadasha ardayda dhexdeeda. Gabadhii way naxday, way xanuunsatayba isbitaala la geeyey. Dhakhtarkii markii la geeyey gabadhan waxay dhaheen waxaa ku dhacay shaaga ku dhacay, waxay filo weysaa ku dhacay. Isbuucay isbitaalka ku jiiftay. Dadkii cimaaradda deganaa marka oo dhakhtaradda ku jirta arrintii maqleen. Waxay dhaheen abadan arrintaa lagama yaabo inaan ka istaagan. Gabadhan kibirka badan inay waalatay boliisi ugu tageen. Booliiska loo sheegay waxaa la yidhi gabadhan kama ogola arrinta inay saa sameyso. Waxay nagu sameysay ninkaan ay ku xadgudubtay shuhuuda la keenay, iskuulkii loo tagay, warqadaa laga soo qoray. Duqii marka waxaa la yidhi haddaa dacwiin weysay ninka bawaabka gabadhaada gabadha maamada saan u gashay annagaa dacwiineyno. Ninka wuxuu yidhi aan iska cafino, ma jirtaa la yidhi. Ninkii wuu tegay marka wuxuu u geeyey booliiska ayuu report u sameeyey. Naagta injineerka ahayd istuushinka laga yeeri booliiska u yeeri waxaana sameysay, way rumaysan weysay. Waxay bilowday markii inay oyso almi maxkamaday gaartay iyadoo oynaysa. Marka dambe u timid bawaabka u timid, markaasi waxay tiri waxaa rabaa inay cafisid. Ninku wuxuu yimay naagtii gabadhii saas u gashaa tahay, laba isbuuc gabadhii isbitaalka jiiftay, lagama yaabo inaan ku cafiyo. Maxkamadaa la tegey, gabadhii waa soo fiicnaatay marka oo bawaabka dhalay. Dhakhtaradii isbitaalka ugu tagtay, markaasi aga sheekaysay qisadii. Markaasi tiri haddi maamadii maxaa ku sameynaysay? Waxay dhahen gabadhii yaris kula dagaalatay, iskuulka waa laga raacdeeyey, maamadiina waxaa maxkamaa la geyna. Gabadhii yarad way oysay, marka waxay ku tiri wax yar waa ku barya. Gabadha yar dembi ma laha, gabadhaan isku facnahay waaye, yaa iskuulkii yaa laga raacdeynin. Hooyadana waxay tiri ilaahay dartiisaa loo cafiyey, waxaa laga yaabay inuu ilaahay kusoo hanuuniyey ee hooyada ilaahay dartiisaa loo cafiyey. Dhakhtaradii way rumaysan weysay meeshii ku oysay. Markaasi waxay ku tiri hadda ma waxaad leedahay maamadii saas ilma hortooda kugu caysay iyo gabadhii saas kugu gashay in liiska cafiyo? Waxay tiri haa, hadda ay jeceshiitaa la cafiyo. Dhakhtaradii wuu oysay, gabadhii xadun hag soo siisay, way baxday, aabaheeda u keentay. Waxay tiri gabadhaa saasay leedahay. Aabihii wuxuu yidhi markadii gabadhii saastay waa cafiniina. Waa baxay aabihii iyo gabadhii, dhakhtarada israaceen, jaajkii maxkamadii tageen, waa ka tanaasuleen. Waxay dhaheen dacwadii waa la noqsanay. Gabadhii injineerada gurigeeda lagu tagay waxa ilaah dartiisa kugu cafin, waxba lagaama rabo. Maamadii injineertay ahayd oo kibirka badneed ilmaheedana si xunta u tarbiyadeysay, way rumaysan weysay, way oysay. Waxay ogaatay marka xaqiiqada runta inay tahay walaaltinimada kibirkana uusan wax u taraynin. Way soo degtay, way imaatay, gabadheedii soo kaxaysay, ninkeedii soo kaxaysay. Bawaabkii u timid waxay dhaheen qaladaan sameynay, raalli ahaada, bal annagaaba idan baranayna, cafiya, raalli ahaada. Intaa keliya kumaysan joojininin naagtii injineerkeedii ninkii businessmanka ahaa, meel weynoo hool weynoo cimaarada leedahay inay ijaareen, ay xoolo qaleen, dadka meesha deganee dhan isugu yeereen. Waxay dhaheen maanta qada waaye, waa wada qadaynayna, hal faamilaa nahay. Ninkii bawaabkan soo fariistaa la yidhi walaalkeenaata naga mida tahay, hal walaalaan nahay. Markii meeshii loo siimay, naagtii injineerka waa istaagtay, gabadheedi yarna waa istaagtay, ninkiina waa istaagay. Waxay dhaheen waxaan galnay qalad, waxaa idinka dalbanaynaa cafis. Dadkii dhanna waa istaageen, waa farxeen. Waxay dhaheen boqolkiiba boqol cafisaa tihiin, ibni aadam walbuu qaldamaa, laakiin waxaa ugu fiican dadka qaladkiisa garto. Qaladkiinana waa garateen, annagana waa idin jecelahay. Tanna waxay tusi dad oo marka hore si fiican loo soo turbiyey inay eedeen. Ninkii bawaabka istaagay asina wuxuu yidhi ilaahay waxaa idinka markhaati gelinaynaa faamilkan iyo caruurteeda, ilaahay dartiisina waa cafiyey. Gabadh yareedaa istaagtay iyadana sidoo kale, walaasheeda gabadh yareed kale hag siisay, meeshii farxadii ku dhammaatay.
ما شاء الله سو جيدا قصدا وقصة آد وقيمة بضن فإذا بضن قار كم إذا إذن شيئا إنت كلاني إذن كأدين لغرها سو قرأ ها إلو بنا بخيلنا هنقوني فإذا دكو بعد عرور تنسفي على الله تربيه وواجب والد كسارا واي أما فقير أحاو أما حول لحاو أما متعلم نقو أما جاهل نقو المها قوا إنا أتربي ذيسي المها كلا مركي لدقمان سي إكوال إني أولا دقمان ها أتربي ذين المها إني المها كلا كفي عيهن ميا قلد واي المها قانا ساسكو بربراي وأنا أتربي ذيسي كان قف كستو إسكولك كولو ديكت أما قف كستو بنانك أكو أركيسي وابن آدم سيدا ذاكرا هاي يا أبو لي هاي هذو أرحم وتو أما عن تفي عن أوسن هاي سنين معنى هذا ما أهن إنو سنك إنو كاهو سيو لكن نعم إله أكسي واي الحمد لله ده ولا كان أتمني وحا هاي ستدو خير فإذا ذا لبات والدين تقاركو ذا قار أهان هو يضا مكي إلمه وح أصو الشيغان أيهو هب سنين أيه رميستانو ويقب صداري دقالي كوكالان وحاس موناك سنو المهاجة هنا عكومة جلائين قبرية المهاجة آخر كومة دفاعين المهاجة وارن آبا تهويته واجحش هاي قفكي لما نسلم مركي وحناجي سلم مركي وحكوشة ياكو سمي على لكن وحالو باهي هاي عاطفة قلبي كسو بحيسو عقلي إنا كو كنترول شيء لو باهي ترى إذا قر أوكي ما لقيا بعنقي إنه قلتني هاي محاسن لجوجو سمي كلاس كذا محاكلي أساس لجوجو سمي وحالو بهاي إنا سويديس سؤاشي سويديس ترى إذا قالوا محاد عي لكن إنا أذيق أهر مرتد أو ترى هذا واصح سنتها هي مو ناقص ناس كإلى الخير الله كسيه فإذا ذا سدحات عرور تلا تربية ذينا يا ضد كفقيرين تناسف يعني أتربية ذا ما أهن ضد كب متعلمين تما لعكت لأن عرور تلا سحوني أتربية ما أهن قف والبق معدن كيسيك وحرنتها هذا نين كان بوابك وحا الميسة اسكول اوغي بنات اختارد واي او حولا لك ايا اوغيس المهيد برتي اني المها كلا ولا ليهين اوغاتي دادك اني سميهين وحا برتي اما حولا لاده معنى هذا ما كان كلا اناك هو سيسيد قبل انجينير كتربية ذا حون اما كبيرا قال لك يابا ما دادك قاركو ذا مرهبيني افهمان دادك فقيرين تعروض سفيعان او تربية ذايان دادك حولها لان عروض والعيال سوقي ومية صح ما عن هذا القاس بل وحاليا عكس اني تاي سمتايمز دادك حولها لان عروض وسفيعان او تربية دادك فقيرين سيحون تربية لايان تربية ذا كمي حرنا قفك ووحو هايستو فإذا ذا أفراد هدي وحلو وسمي كنت لقل انا عفسيت عفس كوحو هناك سموايه هذه ما يوالي قدر ناضي إنا كأرس هذا واي إنا جيل كسوه بس هذا واي مية هذه ما لقى في عين لأن حق أولاده by the way واي هذه لو قدر رأس إنا إيش دفاع حق أولاده إلى هاي الوجزاء سيئة سيئة مثلها لكن محور فمن عفا وأصلح فأجره على الله حتى أجره مش محله أجره على الله عفس كوه في عين قفك هذه وواحد قد بأعفس الدون إله وقوه إلى لنا ووكو عفنا آخرا وحالها جنة عرضها السماوات والأرض إنا قشت إلى سورة العمران ووشي وسارع مركوي وجنة عرضها السماوات والأرض عدة المتقين يا واي الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس مركدتك عفي هدا عفس وحالها إنو أذين إليه أجركو سي عفي فإذا ذا الشنات هدا قالت قشت قالت كصنق هكو سي أدكان وقلتنتي وأقاتي خالقين كبحي يا سواق الدمي ابن آدم من ذا الذي لا يخطئ يا وقف كان قلدميني يا ويقف كليه كرمانت ما قلدمي انت لاني في سنيس من جرتو ابن آدم وكل يوم قلدميني انا قلدما اذيقا قلدميس كنوغوي كنوغير وقلدما لان رسول صلى الله عليه وسلم كل ابن آدم خطأ كل وآلة الحصر ابن آدم والبو قلدبا لكن يا في عن لو حاوية كان أصول نقضة وخير الخطأ إلى التواب كان صول نقضة في عن هذا نيكا إناك تيسا إنجينير ما مدان إيه إلمي هذا مركي أركيني قلدمان كميسن كيبرين واقوغا هذين عفسكي كفا إيديستين رالي قليني بيحن إنتا كلمة قد يسمين أو حي سمين اعتذار عام يسمين قالت كوضا سددك هرتيسي آقا ونقضينا كر رالي قلين واقيسين نما إيرهاقا نما ددك بدي إيسن هاي سنين فإذا ذا اللحات إيه التضبات سديدات سيغالات إيه التضبانات أدقا لغا الربا إنا سوق بخيل هنقوين خير الله كسيه
جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم. وين جماعة سو صوت إيه قصة عصب إلى جماعة سو صوت لا جارة محل جارة بقى هنا دقي ستيد كفاءة دي ستيد كعمل فشيد ولا لها كلامة وسي جود بسيد بخيل هنقني خير الله وسي وحال قف إنه دقي سيف على كفاءة دي ست. جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله.